kusoo dhawaada warka duhurnimo ee caalamsiyada media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo talaadaha qodob xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan nala joog. Arrin murug leh oo ka dhacday Abgooye kadib markii nin dhalinyaro ah oo kufsaday laba haween ahay. Haweenkaasi ayaa waxaa ka mid ahayd haweeney 85 jir ahi. Booliska oo soo bandhigay nin lagu eedeeyay inuu kufsaday haweeney ay ku jirtay Islaam waayeel ahi. Ciidamada booliska degmada Afgooye ayaa gacanta ku dhigay nin lagu soo eedeeyay inuu beeraha Afgooye ku kufsaday laba haween ahi, isla markaasina mid ay aad waayeel u ahayd. Maamulka degmada Afgooye ayaa sheegay inuu fal kufsi ahi ka dhacay degmadaasi, kaasoo loo geystay laba dumar ahi. Mid ka mid ahi ay tahay Islaam waayeel ahi oo 85 jir ahi, wuxuuna kufsiga ka dhacay tuulo ka tirsan degmada Afgooye. Waxayna ciidamada soo xireen wiilkaasi oo baxsad ahaa ama wiilka idin muuqda ayay soo xireen ciidamada booliiska. Guddoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar, in ninkii falka kufsiga ahi geystay uu baxsaday kadibna lasoo qabtay laguna soo bandhigay xarunta degmada isagoo gacmaha ka xiran ayuu yidhi. Ninkan lasoo eedeeyey ayaa lagu wadaa in lasoo taago maxkamad iyadoona labada haween ahi uu falka kufsiga ahi kula kacay loo qaaday isbitaalada, isla markaasina halkaasi lagu dabiibayo maadaama ay tahay hooyo waayeel ahi. Arrintani ayaa ka mid ahay falalka kufsiga ahi oo dhowaanahanba kusoo badanayay magaalooyinka qaar iyadoona uu weli taagan yahay kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo la sheegay in la kufsaday kadibna geeriyootay markii dabaq ku yaalla magaalo Muqdisho laga soo tuuray. Falkaasu aad ugu naxeen ayaa iminka waxaa soo baxaysa hooyo ama abuuta 85 jir ahi in uu kufsaday wiil laban lafla ah, isla markaasina dhalinyaro ah iminka gacanta lagu haayo. Si kastaba ha ahaatee, kufsiga ayaad waxaad moodaa in mashaariic laga dhigay, isla markaasina xargaha goostay caruurtii yaryareed xataa ilmo wiilal ahi ayaa la kufsanayaa. Dowladda ilaa iminka waxba kama qabanina. Raggii ilaa iminka Xamdi kufsaday na dilay ayaa ilaa iminka maxkamadda si fiican loo soo saarin, isla markaasina laaluush lagu kala furfurayaa. Dhinaca kale, maraakiib doonyo ka yimid dalka Carabta oo ku xayiran dekedaha Boosaaso. Maraakiib iyo doonyo kasoo shareecday dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka iyo Cumaan, ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku xayiran yihiin degeda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Budlaan. Maraakiibta iyo doonyahaasi ayaa la sheegay inay sidaan shixnado ganacsi, waxaana ay u raran yihiin ganacsato Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Budlaan. Wararka ayaa sheegaya in sababta ka dambeysay xayiraadooda ay tahay ciid la sheegay inay buuxisay marinka dekedda magaalada Boosaaso oo ay haatan gacanta ku hayso shirkadda BO oo hoostagta ee DB Wall oo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in maamulka dekedda uu maraakiibta iyo doonyahaasi ku amray in ay ku hakadaan xeebta ilaa muddo aan cayimnayn. Howlwadeennada dekedda ayaa sidoo kale haatan wada dadaalo ciidda fara badan looga saarayo dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. DP Wall oo horay heshiis ula gashay dowlad goboleedka Puntland ayaa ballantu waxay ahayd inay dayactir iyo ballaarin ku sameyso degedaasi, balse weli waxba kama aysan qabanin. Dhinaca kale, gabar Soomaaliyeed oo ku guuleysatay tartanka quruxda haweenka Muslimiinta ee Mareykanka, Sahra Abuukar, dal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa ku guuleysatay tartanka Miss Muslima USA 2020. Tartankani oo loo qabto sanadkiiba hal mar, dhammaan hablaha muslimka ahi ee ku nool konton gobol ee Mareykanka ayaa lagu tartansiiyey dhanka quruxda ahi. Marka aad maqasho cabaayad, waxa ugu horreeya ee kugu soo dhacaya waa shuko madow. Waan jeclahay madowga, waan kalar dooqayga ahi, ayay tiri Sahra. Sahra oo hadalkeeda sii wadata ayaa tiri kadib guusheyda, balse marka ay cabaayad noqoto waxaan jeclahay kalarada muuqda, ayay tiri. Gabadhaani oo 23 sano jir ahi ayaa ku noolee Turkiga muddo 7 sano ahi ka hor inta aysan u wareegin Mareykanka sanadkii 2014. Tartankani oo sanadkii 4 la qabanayo ayaa waxaa sanadkani ku tartamay 15 hablood oo da'dooda u dhexaysa 15 ilaa 30 jir. Xog xasaasi ah, maamulka gobolka Gedo oo faahfaahiyay dagaalkii ay la galeen ciidamada Kenya, isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya Cusmaan Nuur Xaaji Macalin ayaa faahfaahiyay dagaalkii ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray inta u dhexaysa magaalooyinka Beledxaabo iyo Mandheera. Sabtigii ayay labada ciidan rasaas isku weydaarsadeen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii ay ciidamada Kenya rasaas ku fureen dad Soomaaliyeed oo rayid ahi, kuwaasi oo ka bannaan baxayay tacadiyo ay u geysteen ciidamada militariga Kenya. Guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimo oo BBC da la hadlay ayaa yiri
ciidamada Kenya ayaa rasaas ku furay dad mudaaharaadayay kuna sugnaa goob u dhow xadka Beledhaawo iyo Mandera. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana ka jawaabay oo rasaas ku furay ciidamada dalkaasi Kenya. Macalimu ayaa intaasi ku daray in Isniintii shalay ahayd ay degeneed xaaladda aagii lagu dagaalamay oo xuduud beenaadka ay wadaagaan labada magaalo ee Beledhaawo iyo Mandera, ayuu yiri. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliso arrintani ka dhacday xuduudka gobolka Gedo ee uu la wadaago Kenya. Shacabka mudaaharaadayay ee rasaasta ay ku fureen ciidamada Kenya ayaa ka caraysnaa wiil dhalinyaro ah oo ciidamada Kenya ay ku dileen deegaanka Yado ee u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada Kenya ayaa isla deegaankaasi ka watay 3 nin oo kale, kuwaasi oo xilli ay habeen ahi ay guryahooda kala baxeen. Dhanka kale, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo hogaaminaya guddi uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland u magacaabay dhacdadaasi ayaa BBC-da u sheegay in ay tallaabada ku habboon qaadi doonaan marka ay soo ogaadaan sida ay wax u dhaceen. Arrintaasi mid nagu cusub ma ahan haddii aan xaqiijino in dadka uu dhibka gaaray ay shacabka ahaayeen. Waxaan la xisaabtamaynaa ciddii dhibka u geysatay. Waddo kasta oo saliim ahi oo dadkeenu ay ku daawoobi doonaan annaguna aan ku daawoobayno ayaana mari doonaa, ayuu yidhi Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, Jubbaland oo ciidamada Kenya ka leexisay dadkii lagu laayay gobolka Gedo si kalena u rogtay isla markaasina fadeexad culus ayaa soo wajahday Jubbaland. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa ka hadlay falkii dhowaan lagu dhibaateeyay dad shacab ah oo degan gobolka Gedo, wuxuuna shaki geliyay inay ciidamada Kenya ka dambeeyaan dhibta dhacday isla markaasina halkaasi dafiray. Boqolaal shacab ahi ayaa bannaanbaxay isla markaasina way iska cadeedeen ciidamada Kenya. Dhibaatada ay geysatay Jubbaland iyo Janan ayaa iminka fadeexad xoogan la kulmay, isla markaasina dhibaatadii shacabka loo geystay ayay dafireen. Wasiirka oo la hadlaya warbaahinta wuxuu sheegay in laga yaabo ciidamada Kenya oo ka caraysan dhibaato loo geystay ay shacabka dhib u geysteen. Waxaan ognahay in ciidamada Kenya qarax loo dhigay uu ka soo gaaray khasaare naf iyo maalba leh. Dabcan ciidamadiina waxay sameeyeen falcelin, waxayna dhibaato u geysteen dadkii aagga ka agdhowaa, ayuu yiri. Cabdirashiid Janan wuxuu ka qayb yahay guddigii loo xilsaaray dhacdadii ka dhacday Ceelwaaq, wuxuuna sheegay inay hubinayaan wixii dhacay ka hor inta aysan wax tallaabo oo qaadin. Janan wuxuu sheegay in ciidamada Kenya kala xisaabtamayaan wixii ay geysteen, balse ay og yihiin Al-Shabaab ay dhibaato u geystaan ciidamada Kenya, taasina ay ka dhalan karto falcelin ay shacabku dhibaato ka soo gaarto. Dadka shacabka ahi ee degan Gedo weli waxay wadaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dhibaatadii loo geystay. Ugu dambeyntii, wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ahi inay isdejiyaan, isla markaasina ay ka warsugaan baarista ay haatan wadaan guddigii loo xisaaray. Dhinaca kale, taliye Odowaa iyo madaxweyne Waare oo ka wada hadlay amniga Hirshabeelle, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiisha qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare. Kulankani ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira amniga deegaanka maamulka Hirshabeelle oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Madaxweyne Waare iyo taliya Odowaa iyo saraakiisha kale ayaa kala hadlay xaaladda amniga Hirshabeelle iyo dardargelinta barnaamijka kala guurka Soomaaliya iyo xoreynta deegaanada Hirshabeelle. Kulankaasi looga hadlaya xaaladda amniga ee deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weeraro kala duwan ay ka dhaceen deegaanada maamulkaasi, isla markaasina madaxda Hirshabeelle ay sheegeen in shabaab ka yimid shabeellada hoose uu soo galay deegaanadooda.